السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مرت شرفت هالكم فريدة. يين تيجي يصير يسا. الشعب السومالي الذي دبلي يقول بتشوفته. يين تكلم أفسواني كتقانة أتكي يوم ما قال يسأ ما مغري دونته. دمان تي بوا حد يكون بوجادين يا لكو هم بليين يا. سيدي يتو كمي وأمارين تي نصون قشلا. حرنوا هذا سومالي الآن مرة بعد واحد سود وين يا وفود إنه وكرة تبى دار كانوا شار كان هاي إنه ولا لها لنا هاي أو موتين هاي درس ورقة نبضة ولا تين ماذا وحوض قبس كم وضع دار كشار كان أي إنه ولا نقول هيك إس كافر كده ما تقول وحد يبغى تقبس لا مقتشم ويانا ويانا ندو عينه أنو ما توارج حضاي أو هذا اللي يجري مايو وادعية حمبليو وحندور يعينو آلو حمبليينو أو أي مكاش الله بصعب يموزي بوتونو ترياشة إذا ماذا قرنك ما تصور من هجاي ما تصور من هجاي بدون ده هذا هو سوما لأننا كنا حي intee Soomaaliland jacaylina ay ku faraxday ummadu waa idin mahadqaysa dhamaan ciidamada laga gaarsiya idinkoo odayaashoodiya idinkana dadaalka iyo nafurida iyo maanta sa ummadina u tustay raasho haysa waad ku mahadqayna aad iyo aad doomaatay waa idin ducaynayna aad doomaatay inta kadib hadalkii maanta aynu iyo inta roob lahayn gudaha weyn uga hadalay 18 meel qiimaha ay nooleedahay aan wax yar ka taabano oo ah xagga bulshada aan ahayn xagga siyaasadda 18 meel waxyaalaha ay u tahay waxa weyn xafladii tan ka horeysay waxa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka dalka ugu bariyeeya adduunka ceed ugu soo baxay New Zealand iyo ka ugu galbeedaysay ee Canada waa laga xusay waxaa laga xusay 3-4 dal ayaa looga dabaaldegay 4-4 Afrika ahay 3-4 Asia ahay iyo North America laba iyo New Zealand iyo Australia waxaa ay ku ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Soomaaliland iyo halka ay ka taagan tahay qaranimada dal jacaylkooda ayay dal walba iyada oo aan la ixtiraafsanayn iyaga oo jaariyada oo laga yaabay inay badankoodu qaxooti yihiin iyagoo laga yaabay inay dhaqaalaha badan hurin ayay waqtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel walba ay adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qaranimada Soomaaliya Soomaaliland taasina waxayna tusaysaa dal jacaylkii iyo dhafuridii aabayaashoodii aweeshay ku soo furiyeen si qaranka loo dhiso oo noqdo mid xoro oo madax bannaan oo taladiisa leh waxaan rajaynayaa maantana intii ka badan in loo dabaaldegi doono waxaa taa ka sii dheer maalinta ay soo dhowdahay state ka mid bisha lacagta ku baxdaa waxaan isleeyahay malaayiin lacagta Mareykanka gaaraysa bal waxaad eegtaa qof walba Soomaaliland meel uu joogaba oo ka gaari karaayo inuu waayo mooyaane wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Soomaaliland oo gacantiisa ku qaado wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa gaarigiisa iyo bacimsharkiisa inuu calanka Soomaaliland soo isagaana iibsanaya isagaana dooranaya halka waxaa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaas ku wareegto waxay intaa dheer oo aad iyo aad suuq xaamiya uga hela shirkadaha wax daabaca oo boorarka iyo stickerska iyo calaamadaha aad iyo aad u iibsada waxaad ku dartaa hodheelada inta laga kareysanayo iyo inta la isku casuubayo magaca qaranimada maalinta Soomaaliland waxaad ku dartaa gaadiidka la kareysanayo waxaad naftooda u huraa oo aan bishaas xariinta ka horeysa kooxaha fanaaniinta iyo abwaanada abwaankii oo habbaalo walba hees cusub oo qiiran leh
oo taariikh ah oo dayabta soo sameeynaya oo laga yaabo in aan weygada saaxan ama shan bisha ama toddoba bisha uu la rafto waxa ku xiga kibuusga uu sameeyay ka tumaya kuwa qaadaya intay soo dadaalayaan bal waqtiga iyo caafimaadka iyo waqtiga uu horeynayaa qiyaas waxaa intaa dheer magaalooyinka Soomaaliland oo dhan da'yarta joogtaa toddobaadka u dambeeya ma saaxan haw dal ay leeyihiin may qabsan waxay u soo jeedeen habeen iyo maalin oo intaa wardeen oo laga yaabo qaar inay ku qada seegaan ay ku casho seegaan in ay muujiyaan daljacaylkooda iyo si ay ugu diyaar yihiin dalkooda daaficiisa marka intaasoo hawlooda isu galeen waxay muujinaysaa dadka Soomaaliland daljacaylkooda iyo halkay ka taagan tahay dadka waayeelka ah ee Soomaaliland aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan dhammaan inta ka soo qayb gashay ee dadaalkaas samaysay ee daafaha adduunka joogta ee gobollada jooga ee deegaamada jooga intaas waa qiimaha qarankeenu u muujiyey maalinta 18-ka May waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii na soo amriyeysay iyo inta nootii waxay noo gudoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu hadal wanaagsan oo waayeeliba ah oo inoo gudoon ah aniguna telefoni fareen iyo waa qaatay anigu qarankan adeegaha koowaad u ahay qaranku wixii ku wanaagsan oo inoo ma ka shaqaynayaa albaabka iyo talada qofkii iyo baahba waa heyaa xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa horena waa u ixtiraanay iminkana hadday walaalo carooda yihiin walaalayaalow soo noqdo shaydaanka iska dhaaraan leenahay aynu wada hadalle waan soo dhaweynaynaa wax kasta wax la wanaajinayo taana intaasaan ka yidhi waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaaliland shacbiyadu meelay joogaa ma intii aan maanta idin qaran jacayl shaqo horumar inagu kala ammaan helo oo isku duubnaana caalamka inuu wax la qabsano oo ab ka dhoweyn caalamku inuu kala dhow yahay kuwa jaarkeenna aynu cidur weyn uga dhow yihiin aynu aada wax wada qabsano oo xuduuduhu ma aha diyaarad dadka u dhexeeya iyadoo xuduudu la kala yahay oo dowladda la kala yahay oo sharciyada la leeyahay haddana waanu ku qasbanahay inaynu dhaqaale iyo nabad iyo dhaqan iyo bulsho iyo caafimaad intaba wadaagno oo intaba isaga kan xidhayihiin waana noloshiin hormay ka bilaabayso inay dalalka jaarka gacanta isqabsadaan oy kuwa ku xidhaana gacanta isay qabsadaan taasuma lagu horumari karaa aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay iyo intaad dhegaysanaysa iyo intaad dibadaha kala qayb gasha oo Soomaaliland ha noolaato ha jirto ha u waarto sanadkaasi sanadku waa ku gaadho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi